بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا وناقصن داوديال كسر دوادا برامجك برنجا كوفيد سجالي طبعا وهذا عنو كلا عن كسر برنجنا حقيقي جدا بيجي إحنا ككوفيد سجالي طبعا دون ذا لن فضل بانقوايا. طبعا عن دورنا مثلا نتكوه هنا برامجكنا وح كم ده ويران بريه عنده مدوين كي جدا بيجي إسبيتال كمرتيني مقالة تن مقدسه وحلا جارسين يجي مكانada qaba xanuunka covid 19 iyadoo uu ka warbixinayo agaasimaha isbitaalkaasi xaaladda isbitaalka iyo waliba bukaanadii ugu dambeeyay ee la gaarsiiyay isbitaalka sidoo kale waxa daawan doontaan degmada Jawiil oo 25 km u jirta waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xaaladaha ka jira ee waa sidee iyo waliba sidee dadkaasi ugu baraarugsan yihiin xanuunkan covid 19 ee ka jira guud ahaan caalamka oo dhan iyo waliba dhaqaatiirta deegaankaasi siday ula tacaalaan barnaamijka ayaad kaga ku daawan doontaan sidoo kale dawladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in laga soo gaarsiin doono dhawaan talaalka xanuunka covid 19 looga hortagayo guud ahaan dalka hadii ay oggolaado dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa tala ka bixinaysa talaalkaasi iyo waliba dadka sida ay u qaadan lahaayeen iyagoo ku baraarujinaya qadka Skype-ka waxa ku jira Dr. Cabdirasaaq Maxamed عمر أفجاب وأسونا قريب كنا قندونا برنامجك أنت وهودا كجرة ونقل قريب قاعدين دونا وضبط عسي يقوى كله أيات كده وندونتان ساعة وبرنامجك هودا كجرة aan ku bilaabay waxaan aadi doonaa qadka Skype-ka oo ku jiro Dr. Isaaq Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Dr. Afgaab waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho waxaana uu barnaamijka maanta naga qayb qaadan doonaa Dr. soo dhawow waxa uu doctorku ku taqasusay cudurada guud Dr. ma maqashaa Dr. ku soo dhawow barnaamijka bandhiga covid 19 oo hadahan oo kale aan ku soo bandhigno xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka ان حنونكا كوفيد 19 واد لا سوقتين isbitaalkii ugu horeeyay oo baarana waad ahaydeen bal xaaladdu haatan xagay maraysaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام على رسول الله نعم ما tahay حنونكان كوفيد 19 orantii la soo dhaafay لابد يكون يساعد أدوية كوس وكربي. مرحلة كردون هي سومالنا سمتي حليلة دم بحولا عن كنستهنين أو حالك شو تجنا. أيا سيدا قفل بوجي هاي وحول بك علين لابد وسمعي محل هذا بشهادة عن صعود في فبراير. مركا رنتي xaaladda cudurku kulay meelaha maray heerkiisa hay'adaha u qaabilsan ayaa si oo statistically uga warbixin doono laakiin aniga ka dhakhtar ahaan oo maartay isbitaal jooga emergency-ga iyo bukaanadana maartay u shaqeeya ka ahaan waxaan dareemaynaa wili xanuunka in uu maartay uu sare u kac oo sameeynayo oo bukaano badan uu soo ridanayo wili marka waxaan dareemaynaa in wili xanuunka maartay oo xaaladiisu ay kacsan tahay oo uu sare u sii kacayo saas ayaan isqalad ka dareemaynaa anigu talada magaalada Muqdisho badankooda la sheegayo in ay san qaban dadka qaba xanuunka covid 19 maxay tahay sababta loo sheegayo dadku qaarkii ay sheegayaan in albaabada xataa aad ka xirateen arintaas maxaa ka jira ان oo ma santay arintaas waxa u maleynayaa inaysan waxba ka jirin uma hayaa ma ahay waxba kama jiraan maxaa la yiraahdaa runtii dhaqaatiirta iyo bahda caafimaadka ka shaqeynaysa waxa waaye anigu waxaan ihi karaa waa naftooda horayaal waaye waana dadka ugu horeeya oo front line-ka taagan oo bukaanka hadduu soo xanuunsado qaabilayo oo naftooda runtii waqtigooda u horay marka aniga isbitaal baan joogaa isbitaalaadka kala tan waa nalamid bukaanada qaba xanuunka covid 19 oo looga shakinayo maalin kasta ay isbitaalka yimaadaan si maartay ethical ama professional ama ay keenayso maxaa la yiraahdaa diinta iyo bani'aadanimada ayaa loo qaadila manajiro isbitaal bukaan xanuunsan kulli aniga meesha aan joogo aan ka shaqeynayo bukaan yimid oo covid dartiisa qabtay waxba kuma qabanayna iska noqo amaal baarka laga xirtay oo aan ogahay ma jiro waa u shaqeynaa waa loo yimaadaa bukaanada suspectedka oo aan ka shakino meel ayay loogu tala galay ayaa maartay loogu adeegaa markii la confirm gareeyo oo bukaanka xanuunka laga helana dee xarumihii loogu tala galay ayaan u refer gareynaa ayagoo oxygen-koodii iyo waxoodii wata marka muhammadanay ciidaas inaysan waxba aysan ka jirin maxaa la yiraahdaa saas ayaan aaminsanahay halada ku yaala magaalada tan Muqdisho iyo isbitaalka Martini oo ah goobta kaliya ay dawladdu ugu tala gashay in la gaarsiiyo dadka qaba xanuunka COVID-19 xiriirka ka dhaxeeya muxuu yahay maadaama isbitaalada aad ka shaqeysaan adiguna aad tahay dhakhtar xanuunada guud walahi isbitaal di Martino waxa waaye isbitaalka أنا استار كان جوا هو استار بريف هذا والحالي هذا مركز إسبيتال كديمارتينا يستار كان جوا وحنا قد حي حرير رنتي وده شقينا أنا جا كإسبيتال هان يدخاتير هان إسبيتال كوحنا آمن سنة هاي طبعا مارتيني إن يتهاي ما لو قلت لك علي إن بكانة ضد كوفيد-19 كالمولات تعالوا أغلبية لو قلت لك علي يوم حالي هذا فاسيلتي سكينة واحدة من الكميدة waxaan aaminsanahay in meesha laga helayo marka maadaama isbitaaladkan aysan u design galeysnayn in ay bukaad COVID-19 ay daawayaan sababtoo isbitaalka waxa jiifo bukaanno kale oo xanuunkii aan qabin ayaa jiifo marka inaan isku dhex darno bukaanadii iyo kalaas na waxa way waa khatar waaye inaan facility gaar ah oo aan bukaanadaas ku daaweyn u sameynana runtii capacity-gaas ma lahan isbitaalka private-ka ma lahan marka sidaa darteed marka waxaan sameeynaa bukaanada xanuunka looga shakiyo markii la qaabilo oo la confirm gareeyo naswanaag maanta hadda baaritaanka uu iska fudud yahay oo meelo badan baa sameeyo isbitaalka hadda nagaan joogno waan ku sameeynaa testiga waa la sameeyaa marka markii la confirm gareeyo bukaanka haddii uu u baahan yahay marka in bukaan jiif ahaan loo daaweeyo Martini waxay ka mid tahay meelaha aan bukaanada aan u dirno ayay ka mid tahay isbitaal Martini Banaadir iyo isbitaalka Sumayd oo asnaha sidoo kale hadda sameeyay marka waan u dirnaa bukaanada si loogu sameeyo bukaan jiif service-ki ama care-ki oo bukaan jiif soo loogu sameeyo Martini waan u dirnaa marka wada shaqeyntaas waa naga dhaxaysa dhaqaatiirta message joogto agaasimaha uu kamid yahay oo asla xariirna maxaa yiraahdaa wax culeys iyo wax dhibaataan kuma qabno markii la fiiriyo talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka markii laga tago ما يسلده هاي دتك الصوماليات وحي أبهيهن تلوين إنتاسي كبرنا إن لصير ما دام حنون كسي كرديو دتك اللي جه لينا يسيب بطنيان جرام بقبل كبنادر مركانو ديرة دسار والله وعي قلنت وحنا من سنة هاي إنا السنة ولي هالك لو ترى إنا السنة جالس سنة أو أي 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 جابست هاي تاسنا دبعة حالة جربات وسارد عافيماتكو إنا leadership كي coordination كينا أيضا قادته ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed baa jiro oo asna sidoo kale runtii wax badan ka soo shaqeeyay ururkan hore haddana diyaar u ah marka hadii la sugeeyo maxaa la yiraahdaa dhamaan xoogagaas oo wasaaradda caafimaadka gobolkii maxaa la yiraahdaa ururka dhaqaatiirta in wacyigelin xoog leh oo hadda inta jirta ka badan in la sameyn karo ayaan aaminsanahay dadkuna runtii cudurkan dee وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول ina dadka ay xiran hayaan xal yadaa baalkii afxidkii ay xiran hayaan xogaa ay ka walwalsan yihiin xanuunka marka wacyiga marka fursadaas in looga faa'iideysto maanta oo wacyigelin xoog leh maartay la sameeyo ururka dhaqaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo dabcan hay'adaha kale ee ku shaqada lahaaba in laga sii badiyo intan ayaan ku talinayaa دكتورة waxaa jira in adduunka dhan markii xanuunku uu bilowday oo adduunka dhan wada qayliyay إن دقاتير تدولدو أي سيابة كلا دوان أي وعيجلين تقودينو ودن والبا دقاتير تودو أي سكوح القاميين دقاتيرت الصومالية جرهن ضلك النجوم جاي ما ليسورن كرا وكجابيان والدور كأي لهايين كمان نحن مقدان. ولا والدي كرا والسرجل لكن أنا كان اخترعان هذا الإسبتال هذا عدد جوجا ده الإسبتال كان أنتي انتبرتنا وان سمينا وبورر بدن بعد مالها كل جنيه إسبتال كبنان كيسة وحن سميني فاسيليتيز أو ضد كأي مرتي هن واشي كمان كعملنا في كوسميان ضدكم إني فيس ماسكي عم بعرف أفحك حرتان بعد دمانتو تكو قسمني وحي إسبتال كسوجلاي ده إسبتال كجوج دمانتو وعي جلين أسبوع تحي سنة ويجرتا إنكستو نفتي ذا إيسان جارسيسنين هرك معرفة لما يسترون إيسان جارسيسنين مركل لكن هذانا وحتى لو جلسات أختها يقولون كأخاتير تصوماليات باجرو أورنتي واجه هرنا دلال بدن سمري حدنا لما غاقي بدن يدلال بدن بسعودة أنا وحنا كمدة نفتي تسكي بارسيجا أورك الأخاتير تصوماليات أورك كوفيد كان كمدة هاي مركا شقة بدن بالقفتي أو السمريات دعتدي أما سرفالنز فورمس بانسميني حالي هذا الدوكيمنتيجا أو حالي هذا يعني حنون كل جولة تعالى يورك يسعرض يأسكر كاشدي وأوبتين ولا دياري مركا برامشيو وعي جلينا هو I think إنها تكور قبتين نوي جلنا وحتى التلفزيون قارن وكميديا هي التلفزيونات إذاعها كلها كل الأسكوس سوق هذا إن لقسم وعي جلين شوفتها ولخاتير تلوسم جدول ولا هي معناه بلاي الطهيل باكو قارن معناه الطهيل باكو قارن برامج كاس جدول ديارسن باجرو مركا خاتيرت كله دلال وجرا لكن والله أبا إنه سن جالسين هر كفر ناشع إنه جالسين أو لسي حجية سن عربة المعود لكن دلال سوماليات مركي لفيريو دكتور محل إسلاح هاي مركا ويقابين أيان وكور تاجيهن إن السمايان وعي قلنت اللي وجبها هاي ما دام أيقو يقانين وحي برتان يقولنا أوليهن صابت كور تاجيني محيط هذا سلام والله أنا هرتا طبعا هذا رأيي أو مارتي أو شخصي أنا باندي منها يا نحنس لها هي coordination ك أو مارتي هذا كشغل كوفيد 19 كيو دخاتيرته أيام حنس لها حولا سيد الربيع حين وأما عن حب بدنين أما محل هذا إيجابس كجلا مركي أنا حيلتها coordination كأما ضدك كشقينا يو محل إذا حنون كوفيد كا أو دعوة وسائل عافمات كأيوه الرئيس يو دعوة نقدش نجوناه قبل كبنادم يو أورك دخاتيرته يو دمان بحر عافمات كا دي كوردينيشن في عن للسمايو أما أسكو حرنان يقابل أسكو حرن هدي للسمايو وحاس لا يا السلام وكسي في عن رقم حاول حبان وأنا هنا لو حاكم إذا عقا كوردينيشن كا يو قابل كبود أسكو حرن أيا سلايها ينوسن جابس كجرو ساس أيا نتوهما يعني يقوم تايو حوا أو كينا يو إنه عيدين تأسيره الله سمعني دكتورة حداد في رصا مدام حنون كصيفة فيو إن وساردنا سوين ما ركتي وقصمين يسوي عيجلين حوجن إسبتال هذا عاد شكتي إن بدن كودا برتان هذا يريهم بإنت صبي ساي محيط هاي تلاذا أسوتش يدنيش والله نحن سوينا هي كل isbitaaladku waa meelaha ugu horeeya oo bukaanada markay xanuunsadaan ay runtii imaan hayaan way marka in horta wasaaraduna ay dadaalka sii wado siiba la laabto ururka dhakhaatiirtana aad ula maartay u kaashato iyo isbitaaladka private-ka madaxda isbitaal martiina iyo isbitaaladka lagu tala galay waa meelo public ah laakiin bulshada waa ognahay service-ka inta badan caafimaadka waxa bixiyo بريفت هوسبيتالز كايا بيحيو marka wasaaraddu inay wada shaqeyn la yeelato isbitaalka private ka horta waa ku talin lahaa oo la xoojiyo dabcan wuu jiraa laakiin la sii xoojiyo arinta labaadna waxay tahay dhakhaatiirta iyo isbitaaladku naftooda inay kaalintooda qaataan oo cudurkan siyaabaha looga hortagayo iyo wacyigelinta in imaarka la sii xoojiyo maxaa yaada oo bulshadii maartay isbitaalka iimaanaysay wacyigelin loo sameeyo lagala hadlo xanuunka sida uu u gudbo waxyaabaha runtii aan la yaab talaha mararka qaar isbitaalka ku arko waxa kamid ah yani bukaan waaye loo xanuunsan oo calaamadihii xanuun kale markii la keeno yani waxaa daba socoto 20 ama 10 qof oo kale ayaa daba socoto oo aan sameynaynin dadaal badan iyo xanuunka sidii isaga ilaalin lahaayeen laga yaabo qaar badan oo kamid ah inay xataa waayeeliyihiin أو قفلا حمص يديس أما أو تيس إن لصعته أو نفترض دفت أول يقول عسلان كل يا أبناء مركا وعي جلنت عسلان مركا إن صلاة كل وسط سمايو بقشرة فرحة بدن صلاة دفت إما ناي نفترض إن لا يريو أو دفت إما تقربا ده أما مكان كل صعود اللي جلها الضليل لأنه حردس على جيش كيسية هاي محلية ده يريو أو دفت إما مكان كنت تيجي لصماينايو ده لازم لصمايو coordination كل شيء حجيو marka guud ahaan uu talooyinkaas ayaan bixin lahaa aad baad u mahadsan tahay kaas wuxuu ahaa Dr. Isaaq Maxamed Usmaan oo loo yaqaano Dr. Afgaab waxaana uu ka howlgalaa isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho isagoo ah doctor ku taqasusay xanuunada guud oo bara barnaamijka ayaan gudaha kaga jirnaa saaxiibayaal waxaanu aadi doonaa tareenkii ugu dambeeyay 24 saac ee ugu dambeeyay ee la sameeyay oo la sheegayo in sare u kac weyn uu sameeyay xanuunka COVID-19 sida uu ku warbaahinta ugu akhriyay Dr. Maxamed Maxamuud Fuche oo ka hadlayay xanuunka iyo waliba dardarta uu ku socdo Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacay waa Dr. Maxamed Maxamuud Ali Dr. Fuche 24 saac la soo dhaafay waxa Soomaaliya lagu baaray 1082 qof ayaa la baaray waxaa laga helay COVID-19 135 oo kala ah 72 oo lab ah iyo 64 oo dumar ah meelay ka kala yimaadeen Banaadir 110 Soomaaliland 15 Koonfur Galbeed 6 qof laga helay Jubbaland waxa laga helay 3 qof Galmudugna waxa laga helay 1 qof dadka dhintay 24 saac la soo dhaafay waa 4 qof waxaana bogsaday 22 qof qarankood dhan Soomaaliya oo dhan ilaa inta cudurku bilowday 7,392 qof ayaa cudurka laga helay waxaa dhinteen Allahu naxariiste 243 qof waxaana bogsaday 3,814 walaalayaalow Soomaaliyeey tira inaan maalin kasta isku sheegno tira sheegno horta waa muhiim si xaaladda loo ogaado waata laakiin haddana waa na dhibaysaa marka waxaa noo dhibaysaa dad jiran in maalin kasta la tiriyo iyo dad dhintay in la tiriyo waxa ka fiican inaan tirino inta bogsatay inta maanta isbitaalka lama iman qofna lama helin in la yiraahdo ka fiicnaaneed oo ilaahay cudurka uu naga dulqaado laakiin waxa jira maanta laba qodob oo muhiim ah qodobna waxay tahay qodobka cudurka daaweynta ah oo isbitaalka iyo shaqaalaha iyo agabka ku shaqeynaya iyo oxygen-ka iyo ICU beds-ki waxa soo tiray qaybna waxa weeye qaybta wacyigelinta iyo ka hortagga maxay faa'iido kale leeyahay midna waa daaweyn midna waa ka hortag ka hortaggu maxay faa'iido leeyahay kordogu wuxuu faa'iido leeyahay dadkiiba inuu soo ku dhacin ama dad yar uu noqdo dadku ku dhacaya hadii ka hortaga tilmaamaha fiican oo la sheegayo la qabto way tilmaamahaas waxay yihiin marka horeysa maaskiga gasho ma ahan hal xabo laba xabo hadaa helaysid waa ka si fiicanta maaskiga hadii jeer ku xirnaan maaskiga waa inuu sida uu sameeyay ay kugu xirnaado waa maxaa kala weeliya waxa weeliya gacnaha ina saabuun iyo biyo iskaga dhaqdid 20 ila 30 ilbiriqsi qodobka muhiimka ah saddexaad waxay tahay in aad dadka ka durugtid oo meelaha lagu badan yahayna aadan tagin waa qodobkaas waa muhiim hadaad isku aragto qodobka kale waxa weey hadaad isku aragto calaamadaha hadaad isku aragto madax xanuun qandho qufac qalalan neefta ku cishoomaysa urkiyo laga yaabo inuu yaraado dhadhankiyo adoo intaas isku dhafan qaar waxa laga yaabay kan u badan yahay qaar kan u badan yahay hadaa isku aragto ayadana waxa wacdaa 449 waa call center waa meesha la wacayo halkaas waxa ku jooga dhakhaatiir heegan ku ah oo tilmaamo ku siiyay markay ku dhageystaan waxaaga u sheegtid tilmaanka guriga joog haddii ku yiraahdo guriga joog laba bari saddex bari kadib soo wac haddii ku yiraahdo soo wac ambulance ku soo direena haddii ku yiraahdaan diyaar garow waxa yaab noqotay dadka gobolkiis ayadoo dhakhtarkii uu la joogo oo isbitaal ay tagaan dhakhtarka la jooga dhakhtarku waxa uu cadaato cudurka inuu yahay marka alle markuu baaray markaas wuxuu leeyahay hal wada ambulance loo kamay maya aniga dadkaygu anuu waa fiicanahay gurigeyga isku joogahaya dadkii oo le maya ninka corona ma qabe malaria iyo tifo iyo waxa soo qaba in karaad noocaas qora dhakhtarkiina wuxuu leeyahay cudurkii uu qabay hal la geeyo isbitaal la qaado oo nafta hal la badbaasho waa buuq iyo qaylo badan way hadda taasina dib badan ayay keentay waa ومداس مد كلا ودم بيسوي عتاي ومدي أنكو علينا أمر كلا ولا لو عليه distance هل متر أو جيران إلى 2 متر ده كقفك كوجدو هالنقطة marka qofku kugu dhow yahay halkaas maskiga waa ku xiran adiga hadaad gloves sari karto gloves saaro ya waa qofka halka ku jiro markii khidmad suurta galayso waa ognahay oo dadku waa shaqay aadayaan awood dariya jirto waa in dadku shaqaysto hadii waxaas hadii dadka dhani marka ay arinka hirgeliyaan arinkaani waa fardul ayn horta ma ahan qof mas'uuliyad gaar ah ay ka saarantay qof walba waa taqaanaa sida looga hortago cudurka hirgeli oo sameey naftaadana badbaadi qoyskaagana badbaadi dariskaagana badbaadi bulshada Soomaaliyeed oo dhan badbaadi iyo mid caalam kastaba waxa way rabaa inaan ku sheego qofka jiran ee cudurka qaybinaya waa khatar weey khatar buu wuxuu ku yahay qaranka dhan buu ku yahay sababtu waxa weeye qaranka qofka soo xanuunsaday qofna nagama go'o inta maanta dhimatay nagama go'do walaalayaal ma aha nagama go'do inta isbitaalka taagtaa in asaas looga jiradaan maan waxaan wax yar ka qaban karno marka waa fardu cayn waxaan dhihi lahaa oo soo jeedinayaa marka meelaha la iskugu yimaado dad baa ka jooga oo mas'uuliyiinka ah mas'uuliyiin ay ka saaran anu waxaan dhihi lahaa muddo 2 subac ama 3 subac wadanka dhahla la xiro meel walba la xiro ganacsataduna lacagaha Ilaahay siiyay wa anfiqu bima razaqnaakum min qabl an ya'tiyakum al-mawt ayda hal xusuus waxaan ka wadaa marka dadka masaakiinta oo aan awood lahayn nin walba ha caawiyo dariskuna dariska kala caawiyo aan awood lahayn bulshada iyo ummadda Soomaaliya la caawiyo dawladana waxa laga rabaa intaas ka badan inay arrin hirgo dawladda waxa laga rabaa inay xoojiso awaamir aan soo baxaysa arrimahan lagu dadka loo sheegayo waxa loo baahay dadka gobolkooda sharciga ma qaataan marka in la xoojiyo loo baahay baabuurta صدق يا فرت قف لو ساريها ان دور قف كليه laga soo reebay bajaajka 5 iyo 6 qof lagu saaraya loogu tala galin 2 qof kaliya loogu tala galin gadaal fuusho waa la isla wada saaray dhamaantood in mask wada qaataan dadkaas waxa la rabaa in la xoojiyo wixii loo jeeyo curfew in la soo saaro airportka dadka imaanaya waxaan dhihi lahaa dadka airportka aniga magacayga waxa la dhahaa Umar Ahmed Abdiraxmaan bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waa looga hortago cudurka hirgeli oo sameey naftaadana badbaadi qoyskaagana badbaadi dariskaagana badbaadi bulshada Soomaaliyeed oo dhan badbaadi iyo mid caalam kastaba waxa way rabaa inaan ku sheego qofka jiran ee cudurka qaybinaya waa khatar weey khatar buu wuxuu ku yahay qaranka dhan buu ku yahay sababtu waxa weeye qaranka qofka soo xanuunsaday qofna nagama go'o inta maanta dhimatay nagama go'do walaalayaal ما aha nagama go'do inta isbitaalka taagtaa in asaas looga jiradaan maan waxaan wax yar ka qaban karno marka waa fardu cayn waxaan dhihi lahaa oo soo jeedinayaa marka meelaha la iskugu yimaado dad baa ka jooga oo mas'uuliyiinka ah mas'uuliyiin ay ka saaran anu waxaan dhihi lahaa muddo 2 subac ama 3 subac wadanka dhahla la xiro meel walba la xiro ganacsataduna lacagaha Ilaahay siiyay wa anfiqu bima razaqnaakum min qabl an ya'tiyakum al-mawt ayda hal xusuus waxaan ka wadaa marka dadka masaakiinta oo aan awood lahayn nin walba ha caawiyo dariskuna dariska kala caawiyo aan awood lahayn bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed la caawiyo dawladana waxa laga rabaa intaas ka badan inay arrin hirgo dawladda waxa laga rabaa inay xoojiso awaamir aan soo baxaysa arrimahan lagu dadka loo sheegayo waxa loo baahay dadka gobolkooda sharciga ma qaataan marka in la xoojiyo loo baahay baabuurta صدق يا فرت قف لو ساريها ان دور قف كليه laga soo reebay bajaajka 5 iyo 6 qof lagu saaraya loogu tala galin 2 qof kaliya loogu tala galin gadaal fuusho waa la isla wada saaray dhamaantood in mask wada qaataan dadkaas waxa la rabaa in la xoojiyo wixii loo jeeyo curfew in la soo saaro airportka dadka imaanaya waxaan dhihi lahaa dadka airportka ha la ogaadeen inay suurtagal noqoto in mar dhow la soo rogo in qof kasto yimaada baaritaan lagu sameeyo airportka markuu joogo lacagta raasoo iska bixinaya kii laga waayana 3 bari meel lagu haynayo oo waqti huuriska uu ku jiro aan ogaanayn inay ku soo baxaan haddii uu ku soo baxay hoteelka la geenayaan asaa iska bixinay midka cudurka ku soo baxo 14 bari ugu yaraan ayaa lagu haynayaa meel hotel la geenaya hoteelkaas waxaan rajaynayaa wasaaradda caafimaadku inay heshiis la soo gasho hoteelo ama dawladdu ay la soo gasho ama dawladda hoose ay la soo gasho waa ficnaa lahayd oo la carifo dadka loo sheego meelaha la geenayo runtu waxay tahay waa inaan dadkeena badbaadino waxaan ognahay in warqada feega la soo qaato waxaan ognahay qofkii oo cudurka bilow ku yahay inuu inta warqada feega soo qaato uu wadanka soo galo waa la ogyahay intaas oo waxa loo sameeynaa waa badbaadadeenna walaalayaal wax dan oo kale oo laga leeyahay ma jirto waa badbaadadeenna mas'uuliyadani markaan leeyahay waa mafardul cayn madaxweynaha ilaa iyo shacabka ilaa iyo dawladda nin walba maqaam ku rabaa noqdo هدان هاي أنا سلطان هدان وجاس هاي وجهه سارة هدان بروفيسور هاي وجهه سارة هدان ركتر شام على هاي وجهه سارة هدان هاي دكتور هدان هاي سكولات كسارة مؤسسات كهدين اللي هاي وأنا مؤسسات كذا تبي كتير على الجواب مسؤولين نكسارة وإنا إنه حرنو حاصلنا مدلبوا أسبوع كدبنا الأول قيمة إنه ورمتشران وماشي بلقيه الكرا وحي الله وحي عذر كفافتيسة يرين لها هذا أنا قعدت إسقابسنه وقف المسؤولين سوقاته وحصور تقله إن أنا أيربور كنا بتباتسنه أو ديارده ويسنه كتشوكسن إن باورتين نص عذار إن جناعسه نص عذ وحصور تقل ولا يالو أرنتان ما هن أرن صوماليا كذا الدول كذا وضرك مريكا كهذا أنك سوق هذا وضرك مريكا مريكا دب لوردجي وحلي هذا صباح كليه دب لوردجي إن لوك داون كلا سوي الحرم قالدي محاكمته أنت صبغاله كونه غف أيوكم دعاء ما أنت واحد وقت المريكا مدحونه هذول الشيء إن ضدك كذنتي دجالك كوادي دجالك اللوادي كيف فيتنام إنه صاروا قدمان هذا ولا لأنه مركوا روح عناي شن يتمن لح يتمن مليون عناي من نجوا هذا صبغاله كونه كذنتي من نجوا هذا ودولنا نجا أودون نجا نقالب بدن نجا اسم تعلب بدن نجا ICU بيدس بدن مكينات هي ورشدوا لي نجا تربية لا ما دقيق كرو إلهي ما كتير سنين لكن هدنا إلهي أنه كتير سن عن أور كنا ندبرنه عرف كنا حرنه عن كعمين ندقنه عن كلا دروجنه عن مركب حنوستيد مش لو قلت لك لا عن وعنه بيراه لسقوي معنا يعني. بدون دكتور محمود فوتش أيوها وكور بحين أي بارتنا دي وجودن بيساء وسارد عفمات قصومي ساء سوقنا كلاتنا تلوي الأسود جديدنا يي dadka Soomaaliyeed oo uu ku aadnaa iska ilaalinta xanuunka COVID-19 barnaamijka ayaan qaybihii dhexe ku jirnaaye waxaan aadi doonaa degmada Jawiil oo 25 kilomitir kaga beegan waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana dhaqaatiirta halkaasi ku sugan ay sheegayaan in halkaasi uu ka jiro xaalado xanuunka COVID-19 waxaana ay sheegeen in dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka maamulka Hiiraan ay ka codsanayaan in ay la soo gaaraan agabka wax lagu baaro si loo ogaado dadka xanuunada COVID-19 qaba ee ku sugan halkaasi mar ay la hadlayeen warbaahinta qaranka garahan wariyahayaga Nuur Maxamed Cali oo halkaasi ku tagay hawlo shaqo aniga magacayga waxaa la dhahaa Cumar Axmed Cabdiraxmaan waxaan ka shaqeeyaa oo jooga isbitaalka degmada Jawiil waxaan maanta meeshaan uga hadli rabaa caabuqa coronavirus أما COVID-19 أو منطقة الصومالية عاد فرب عن أبوهاي أنا ماشان أنجوجنا ولي هرتك وح أن عذر كاسوجا شكلنا أما أنكو أرجناه مالها لكن ما دام أن عذر كدلك الصومالي وهايستو أو دلك عاد وهايو منطقة وح قلب أو منطقة هدي عذر كأن أرجنا وح قلب أو منطقة أن كي وح جعمه لك شيء هيها وح منطقة أها wax aan haysano lama arko marka waxaan codsanaynaa maadaama aan matqana meel finaal oo dhinaca filfirin aan xigno oo matqana ay tahay meel hadda gobolka Beledweyne matqana degmada Beledweyne meel nooga sokayso isbitaalkaas degmada Beledweyne ku yaalaana inay jirin waxaan codsanaynaa oo matqana hay'adaha ku shaqale ama matqana dawladda ama Hirshabeelle ama mid kale wax matqana hadii lagu caawin karo qalabka hortaga oo gacmaha la gashado ama matqana kan afka la gashado adoo qalabka koronaha difaac u ah waxaan codsanaynaa in matqana nalagu caawiyo dal aha dibad aha wax alla wax qofkii wax nugu caawin kara inuu nugu caawiyo maadaama cudurkii uu soo laba kacleeyay oo dalka Soomaaliya aad u hayo intaasaan matqana yaan ka codsanaynaa wax isbitaal ana kan Beledweyne noogu dhow waxaan kamid ahay bulshada ma dhaqaatiirta barafadka ee degmadan kule xarumaha caafimaad waxa ka jira xaqiiqatan gobolka Hiiraan baahi badan oo xanuunadan coronavirus ayaa ku soo kordhay sadarada baahiyaha ka jira u baahan tahay bulshadu oo aad bay u ballaaran yihiin malahan qalab looga hortago coronavirus malaha oksijiinada dadka lagu xiro cudurkaas loo isticmaalayo malaha yaani qalabkii lagu baarayay dadka lagu baarayay degmada Jawiil waa degmo aad weyn waxaa hoos yimaada ilaa iyo 30 tuulo ku dhawaad iyo ka badan een waa meel inta si aan ka gudubno dhaqaatiirta ka warbixinaysay baahida loo qabo in la helo agab loogu talagalay in lagu baaro xanuunkan COVID-19 ee adduunka oo dhan caqabadaha baan ku haysta waxaan haatan aadaynaa isbitaalka Martini mudooyinkii ugu dambeeyay isbitaalka Martini ayaa waxa uu ahaa isbitaalka kaliya ee la geynayay bukaanada qaba xanuunka COVID-19 iyadoo halkaasii lagu daweynayay hadaba agaasimaha isbitaalkaasi Dr. Cabdiraxiin Umar Amin oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka warbixiyay sida ay dadka ugu gargaaraan iyo waliba caafimaadka ay ka helaan isbitaalka Martini xilliga la soo gaarsiyo bukaanada qaba xanuunka COVID-19 Bismillahir Rahmanir Rahim halkan waa isbitaal Martini isbitaalka Martini wuxuu leeyahay taariikh aad u fog wuxuu ka mid yahay isbitaaladii wadanka ugu horeeyay wadanka Soomaaliya isbitaalkan waqti badan soo qaatay لكن هذا فبراير سنة 2019 كأي واحد وزارة عاصمة كعنتيس كسوركتي وحي كدم بي وحوشقينا إسبيتال بابليكه وبرشدو أذيعه بحيانا سيرفس فريه وبلاش أو العقلانة وزارة عاصمة كأنك عنتكم هايسي داوين تيسي وحي صرني دخاتير تيسي إيش خاليس أنت كذب سنة كين شرفني 2020 بشي مارشان يتوان كيدي أيها وحلو السين قريب إن لقولة تعالى عذركم COVID-19 عذر كاني أو كد اللاعي عالم كوردن آدنا أولي باتي سيدا درادت أيها اسبتال مرتيني وحو نقضي سنتر كي أوهينا أوهو الرئي الشومالي أو لقى أساسي COVID-19 إن لقولة تعالى الحمد لله سندكي هراء شقالهنا وزارة عاصماتك رمان دولدبا قيب وين أي كود قاتين برشاد الصوماليات با أذن لو قلشتي عذر كي نسيفي عن أي الله قلت أقلم حدا فبراير لبدي دي أي وحصة شي حق لأسوة لبك عليه وسكن ويف كي أودعي مقالة مقدشو كارهان مقالة الصومالي كارهان مقالة مقدشو وقت قاس إي لا يحضرنا shaqaalaha caafimaadka sidaad ogtihiinba waxay kaga jiraan front line ama safka hore la dagaalanka cudurka coronavirus waxay u horeen naftooda waxaad arkaysiin ama idaacadaha laga fiirsado ama meel kasta qof kasta uu yimaado uu ogyahay sida ay ula dagaalamayaan cudurkan shaqaalaha caafimaadku waa shaqaalo u tababaran oo carbisan sida ay ugu dagaalami lahaayeen cudurkan coronavirus ama emergency kasta oo dhacday inay jawaab ka bixiyaan inta kadib dadka soo xanuunsada isbitaalka la keeno dad badan ayaa banaanka jooga waxay aaminsan yihiin isbitaalka Martini qofkii la geeyo inuu ku dhinto laguna daaweeyo aan la daaweeyin marka shaqaaluhu sidee dadkaasi xanuunsan ee la keeno isbitaalka ay ula tacaamulaan loo daaweeyaa fikradda dadka banaanka jooga ee aaminsan in isbitaalka lagu dhintana maxaa ka dhacaysa marka ugu horreysa waxaad ogaataan dadka caafimaadka ka shaqeeya waa dadka u nugul bulshadooda oo jecel inay u shaqeeyaan waxna ugu qabtaan garab galaan caawiyaan marka ma dhici karto qof shaqaale ama qof dhakhtar ah oo caafimaadka ah inuu ku xadgudbo qof bukaana bukaanada inta badan waxay dadka naftooda u horeenba oo qof jiran oo coronavirus qabo oo dadka ay kala carraan oo dadkooda ay soo keenaan inay macnaha daaweeyaan qofkaas marka xad gudub sameeynahay sida daraadeed waxaan bulshada u sheegayaa markasta shaqaalaha caafimaad waxay diyaar u yihiin in bulshadooda caawiyaan dadka magaalada jooga oo aamis oo dhahayaan ama dacaayada dadka warxuma ku tashiilka ah oo dacaayada fidanaya dhahayaan isbitaal Martini waa lagu dhintaa war qofka dhimanaya waqtigiisa kale qofka Ilaahay u dilaana cid badbaadin karta mana laakiin mar walba anaga waxaan ku dadaalnaa shaqaalaha caafimaadka ay ku dadaan oo dhaqaatiirta ay ku dadaan qofkaas inay badbaadiyaan haday tiisa galsan tii ilaahay ma cilin karaan laakiin waxa jirta inta badan dadka meesha soo gala midna hadda xal oo kale waxa ku jirta ugu yaraan 60 ruux in ku dhow ma 60 ruux dhimatay ma waa la badbaadiyay saddex ama afar ama laba ka dhimatay taasina waxa waa dhimasho caadi oo waqtigiis qofka uu galay laakiin ma aha dayaxmo ma aha aqoon darri ma aha macnaa in si fiican loo tixgelin way ma aha taas marka waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed ha ogaadaan dadka meesha ku jira waa dad walaalahooda dhaqaatiirtooda ilmahooda wiilashooda gabdhahooda waa oo si fiican u tababaran oo na daaweynaya diyaarna u ah mana jirto wax la yiraahdo tayacaad inta si aan kala gudubno agaasimaha isbitaalka Martini ee magaalada tan Muqdisho Dr. Cabdiraxiin Cumar Amiin oo ka warbixinayay xaaladaha isbitaalka iyo sida uu u shaqeeyo dadka qaba xanuunka COVID-19 ee isbitaalka la soo gaarsiyo haatan waxaan aadaynaa dalkaasi Mareykanka dawladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhawaan la keeni doono talaalka loogu talagalay in looga hortago xanuunka COVID-19 balse dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Mareykanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaato talaalkaasi si looga badbaado xanuunka COVID-19 Dr. Saqawudiin Maxamuud oo isagu kamid ah dadka nasiibku u yeeshay inay qaataan talaalkaasi oo ku sugan dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ku booriyay in haddii talaalkaasi uu soo gaaro ay qaataan waayo talaalku waxa uu sheegay in uu samahay wax dhibaato ah loogana hortagayo xanuunkaasi COVID-19 mar uu la hadlayay warbaahinta qarankana waxa uu yiri السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجعيجا ودكتور سقاودين محمود وحا هاي دايركتور كمشروع على دجالانك كورونا هي دا والشر انترناشنال اي فديجيدو ياهاي مينيسوتا وحا كشقينا لدجالانك كورونا بلشوينك بلاتينك صوماليدا اورومادا يقود اهان ايست افريكانك waxaan rabay maanta in la wadaago dareenkayga ku saabsan talaalka koronaha oo aan qaatay markii ugu horeysay talaalka aan qaato waxay ahayd bishii February labadeeda nooca talaalka aan qaatay waxa waayo Pfizer alxamdulillah ilaa ay hadda wax saameyn ah oo aan isku arki ma jirto dooskii labaad waxa qaatay bishan 23 keeda sidoo kale wax dhibaato oo isku arkay labada marba ma jirto marka laga reebo irbadii aan qaadanayay oo liga sii gacanta bidix muruqa inuu xanuuno marka taa laga soo tago waxa rabaa in bulshada ku dhiirigeliyo qaadashada talaalka hadba groupka uu saamaxayo ilaa hadda sida aan la socono ama aan ku heleeno guideline ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee gobolka talaalka waxa loo ogol yahay dadka ka weyn 65 sano iyo dadka shaqaalaha caafimaadka ka soo taas waxa rabaa bulshada Soomaaliyeed inay dhaho maxaa laha waxa nagu soo aadan bishii Ramadaan xilligaas way adkaan doontaa in la qaato talaalka qof Soomaan in cirbad lagu diro dadku uma sahlana intooda badan xilliga Ramadaanka waa xilliga rasmiga ah ee bulshada habeenkii ay kulmaan ay cibaadaystaan marka dadka nugul ee waayeelka ah hadda dawladdu way u ogoshahay inay qaataan marka waqti badan nooma harin waxa ka haray wax ka yar maxaa lahaa bil iyo dhowr maalin talaalka sida la socotaan ilaa ay hadda wax dhibaato ah oo la soo reportay ma jiro dhamaan dadka asxaabtanahay ee qaatay markii aan wareystay aniga shakhsiyan oo hadda in la hadlayo dhamaan wax gooni oo hadda isku aragnay ma jirto faa'iidooyin ku leeyahay waxa kamid ah talaalka marka koowaad haddii aad qaadato suurtagalnimada in cudurku uu kugu dhaco horta hoos u dhaxaysa labo lacala hadii uu kugu dhaco waxa adag maxaa laha in qasaara dhaawac adag uu ku geysto ina hospital jiifato hadii uu jiifato ina u dhimato qatarta cudurka wax weyn hoos u dhiga marka labaad waxa waayo dadka oo dhan markay wada qaataan waxa suuragal ah ee u badan tahay in u yaraado faafitaanka cudurka uu istaago sida dhacday cudurro fara badan oo hadda ka hor dunida soo maray sida cudurkan dabeysha la dhaho waxa ugu weyn oo laga hortagay ma ahayn daawo waxa cudurka lagu manage gareeyay talaal oo ahaa talaalku corona ay hadda la isticmaalo marka loo fiiriyo talaaladii hore ee sida flu-ga uu ka fiican yahay waxtar ahaan talaadan hadda qaadanayno سيبا هذا كعكاتي almost 195% سكاشن إيشان بقول كيبا واي effectiveness كيسة مركل الله بربر ديجو طلال كا أنت بدن سنة كستعلق كعكاتي فلوس هاد كلها كانوا عفرتن إلى لحن ولا عيسو بقول كيبا سامي وحتى كيسة مركل طلال كان بالشدو آدي وجوب هنتهاي حدي أنا أمد أنا قاعدا وح أتكادون تين سيدي نورمال كاهلون ولا ينجر إلى الغلابته مركا وخوق أصبنا هاي ترى كان علماء دا دمان قفل ب وحليه هاي إن مهم تهاي ما كجرو وح برودكت حاران مركا عافيمات كا سامين قار وكلها مجرته مركا بليس فضلا هلاقات تلالك ومحسنتين inta si aan ka gudubno codkaasi waxa uu dambeeyay barnaamijka COVID-19 oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya anigoo Nicmo Cabdisiciid ayaa idinla socodsiinayay dhanka kale tan waxa dhanka kaamirada noo joogay Maxamed Markeesi iyadoo farsamada ay isugu tageen maslax iyo waliba najib dhammaanteed isku duwan waxaan idin kaga tagaynaa intaanu ka gaarayno barito hadahan oo kale to sidaas iyo isma dhaafno